بروفيسور علي خليف قلي أو وهليان قدومي حسب معارض كأعد وزير الدولة وزارة وحبر الشدة يتعلن تسرق الصومالي لان أو معلمه يودن بيسيكو سجناء حرمت قبل كأوضل إم مجالة بورا ما أيام تسيدرن لو بصدوية مجالة قبل إيه حرمت وح قبل كعجارة إيه قبلي بصدوين تعسوا يقيب كعيان حبنا كمدح اللي بعندنا كلها ديجان كقبلي يولي بقى أقويان عمر مدر او مواد ريق بليا اسلامر كاسين اي هورا صاحب دو هانيين بروفيسر علي خليف قلين او يقصد وي مقالدا ايا وحا هذا اللذو دي كمدها ادان ريق بليا نهاية وحا ندي سود وين لهاي سي سن كوين وانو صوت بيح لهاين سي وين بانو صوت بيح لهاين وحا سنة دي كعط سنة نهاية انو مر لابار انو عزو بيث القرد يقصة مينو وحا كلاوان لها نهاية قدوميها حسب قو عدنا waa wadani waa nin wadani kulka taariikhdiisa eegto iyo hadaladiisa wixii wadanka ka xun oo idin la u ka hadla isagana aad baan bilada aad baan ku waayna adigoo classmate-kaagi la soo hadlayna wayna adeerkay isagana ii sheegay wuxuu ku yiri Cali Khaleef baad soo dhaweynaya oo ila soo hadlay sidaa awgeed baan kugu soo baxnay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaanan u jecelnahay mar labaad inaan kugu soo dhaweyno gobolka Gabi intaa ka weyna waan kugu soo dhaweynahay xilibanadii baan nahay gobolka Kabiley waxaan noo sharafay inaan soo dhaweyno waqtiga culus oo intii aan shalay dhaafay maanta waxaan soo dhaweynaa maanta waxaan soo dhaweynaa Kabiley intii aan galbeedka soo booqatay wax badan oo horumar iyo ka buuqda oo ay nabadda iyo deganaanshaha iyo xornimada keenay nabadgelyada tan oo xisa kulay jira wuxuu raasay waxa uu hadlay wuxuu raasay anagu intaas kadib professor Cali Khaleef Galeed oo isagu ka mahad celiyay soo dhawintani ayaa yiri horta waxaan u maleynayaa Umar waa is dhiibay Umar isku daaminay waa ka weyn Umar iyo intii markay geedka qudhaca kuma namba telegelay shimuna joogana ku sii salaama tan qabiladan wanaagsan iyo soo dhawintana ma namba filaynin reer qabiilay aad iyo aad baan idin kuma hadinayna annaku kulli qabiilay mar walbana mithaal bay u ahay ma aha Soomaali Soomaali ama geeska Afrikaba magaalooyinka ugu horeeya waxbarashada waanu maleynayaa waa ay ugu dambeysay gobolada bariga oo dhan marka la isku daro qabiilay kaligeed baa ka arday badnaan jirtay qabriyeena roobka iyo quruxda ka muuqata magaaladan iyo intan aanu maraynayba ilaahay isaga qaniyihi inuu halkaan uga sii wado innaka u baahan laakiin Ilaahay wuxuu ina farayna inaynu yeelo oo nabad aynu ku wada noolaano oo waxa inaga dhaxeeyana deecidina ayan xeerada meel u jeedani fandaaladana aynu dhinacyada ka gelinno bahashuna xoogaaga maan nin baaba halkan odaygaaba subag laga soo siiyay boorama anagu subag kama number filayn waqtigana joognaba gudo iyo dabad ba uu soo dhaweeyay arrinka isaga ee Soomaalida waxa tiraha wixii ragu kaco rabina aqbalo waa rumoobaan waxa la gaaray waqtigii saxda ahaa iyo taymkii runtii ku haboonaa ee iminkana barwaaqo ku jira abaartii waxa weeye ka horbayno hawleheena insha Allah ee laakiin duruf adag baan ka soo gudubnay Ilaahay baan ugu mahad celinayna halkan ino keenay naxariista ino shubay wixii kale inaga dhimanay horumarna inaan dhameysano ummad walba iyada aayaheeda ka tashata waxaan u gaarnay inaan aayaheena ka tashano 19 sano horteed oo ka galay iskuul halkaas oo saaxiibkiisa xasuustay Umar madam marka dadku waxa taas ku tusisa inaan dad family nahay dadka Soomaaliya inaw ila ka jooga laaskoor ka seela jooga dad ayayna wax isku habayn maayo amba isku soo wadistay amba is wada abtiya in abti wad rixin baa naga dhaxeeya wax siyaasad ka sanay ayaa naga dhaxeeya alena waa saad sheegto waa ragii boorama dhisay weeye booram burca waa joogay alxamdulillah rabbil caalamiin wixii saluuga jirana waxaan ku dhameysanaa nabad inshaallah oon ku was dahays ee magaalada Sahabada sadfaynahay inuu soo miisaan doono insha Allah ta'ala wa Muhammad Chuba muqaal maqalka caalamiga Kalsan TV ee gobolka Gabeley.